meesha aad taageersan tihiin, inaad mooryaan tahay, iyo inaad ciidamada baraha bulshada ee qaranimada Soomaaliya difaaca aad tahay, labadaana waad suuqulaysaa. Shankaroon Cabdi Cali Cabdi oo kusalaamaya sheergaraya, aad u sheergaraya meel dheer Gaarsiiya. Waxaan rabnaa inaan isweydiino khudbadii Muuse Biixi ee uu maanta jeediyey hanjabaadda ahayd. Yay ku socotaa? Yay ku socotaa? Cumar Muhiidiin waa kusalaamaya walaalkay. Soo sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya meel dheer Gaarsiiya. Fikirkiina waad ka dhiiban kartaan insha allahu tacaala. Qof walbo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuu barnaamijka sheergareeyo, bal waxaan rabnaa inaan wax iska weydiino. Kadib markii la waayey ictiraafkii uu waday ninka la yiraahdo xildhibaanka ka ah baarlamaanka UK, ictiraafkii uu raadinayay markii la waayey, hanjabaadda soo baxday, ayaan waxaan u baahannahay bal inaanu la wadaagno shacabka Soomaaliyeed hanjabaadaasi yay ku socotaa, yaase wax looga dhibi karaa ama yaa wax lagu yeelan karaa, ayaynu isweydiinaynaa. Ta kale waxaan rabaa in caawa la garnaqsado oo lagu garnaqsado Soomaaliya waa laba, waa CBB cayaanka baraha bulshada waxay ugu yeedheen, laakiin annagu aan ugu yeedhno ciidamada baraha bulshada iyo mooryaanta baraha bulshada. Labadaa midkii aad tahayna insha allahu tacaala hoos kusoo qor, hoos kusoo qor. Adigu inaad mooryaan tahay ama inaad tahay qof dalkiisa iyo dadkiisa difaaca, labadaa maadana hoos kusoo qor. Fikirka dadweynaha commentigana waa ku dhiiban karaan, waana isoo wici karaan si ay fikirkooda ay uga dhiibtaan. Bal hanjabaadii maanta uu jeediyey ninka la yiraahdo gudoomiyaha gobolka waqooyi ee dalka Soomaaliya, gudoomiye Muuse Biixi uu jeediyey, ayaan rabnaa iyadana inaynu wax iska weydiino insha allahu tacaala. Oo bal aan aragno sida ay ummadda Soomaaliyeed ay u aragto hadal jeedintaas. Waa inay wax walba ay ku fadhiyaan, hadal walbo aad tiraahdo waa inuu wax ku fadhiyaa oo uu xigmad ku fadhiyaa oo uu meel ku socdaa sideedaba. Warka laysuma duugduugo, haddii war la duugduugayana ummadda Soomaaliyeed annagaa u nool oo bannaanka usoo bixinayna wixii la duugduugayo, waxaan wada ognahay inay baraha bulshada ay wareegeyso ama UK dhexdeeda ay wareegeyso ama Ethiopia dhexdeeda ay wareegeyso in ictiraaf la raadiyey, ictiraafkii 30 sannadood la raadinayay, 30 sannadood ka bacdi la helay xildhibaan baarlamaanka UK ka mid a oo yiraahda waa inay xaq bay u leeyihiin in la doorto, in loo dhigo laga dhigo waddan jira. Laakiin naflacaarinimo ay gaarsiisay heerkaas in bulsho dhan oo caqli leh oo saaxiib maskax u ah oo dadnimo saaxiib u ah oo waxbarasho saaxiib u ah ay ku fikiri waayaan xildhibaan ka mid a baarlamaanka UK ayaa ictiraaf idin siin kara ama idinma siin karo. Waa waxyaalaha aan rabno inaan wax iska weydiino, sababtoo ah xildhibaanka hadda dalka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya ku jira, hadduu yiraahdo meesha la yiraahdo Scotland ayaan waxaan siinayaa madax bannaani oo wax madaxa adduunka ka waalinaysa oo madaxa adduunka xitaa aan gelin. Waa xaqiiqada markaan ka hadalno mugta, wax la isku daaliyaayo iyo waxaan la isku kala daalin karin baa jira. In iyadoo sidaa tahay markii la yiri war kuuma soconayso dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed in la xagxagto wixii keenay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Aniga horta midba aaminsanahay sidaydaba, waxaan aaminsanahay caqliga inuu shaqeeyo, qofka bini'aadamka uu caqligiisu uu shaqeeyo, qofka bini'aadamka Soomaalinimadiisu ay shaqeyso, qofka bini'aadamka dadnimadiisu inay faqiisho, qofka bini'aadamka damiirkiisu inuu shaqeeyo. Waxna diido waxna ogolaado, laakiin haddii habartii jaaq tiraadaba aad tiraada way ictiraaftay. Taas waxaan u arkaa xoogaa in ay liidasho tahay
اما اي تاي قفن قبل هين او ان لهين كونشنس ان حتى عشونني ان مركان كو كسو نقضو ان سفركي ومو سبيحي وكتغي مغالدا ادس ابابا اي ربا ان ان وخ يركا ايرادو وجيدكيسي ودارنا ولا قريي لكن وخ ربا ان ان ميدكا ايرادو هدي دن اسا ايتوبيا كلاهيد يا هدي اسو دن ايتوبيا او كلاهابا شركاس وحو اها شر ودخايا مامول غوبليد يا دولده غو ايتوبيا او ولا هبل مامول غوبليد مركان كولايهي دولده ايتوبيا waxay aaminsantahay oo ay taageersantahay oo ay macnaha maanta garab taagantahay jiritaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo dowladdeeda iyo madaxweynaha aan arintaas dowladda Ethiopia way ka hadashay waxay tiri aan safarkii uu Muuse Shaani Muuse Bihi uu ku yimid dalka Ethiopia iyo casuumaddii loo fidiyay that's not macnaha in anagu aan ignore gareynayno jiritaanka iyo dowladnimada iyo karaamada umada Soomaaliyeed ma aha waxna kama bedelayso in aan anagu dawladda Soomaaliyeed aan garab ahaano gobol Soomaaliya kamidana uma luminayno dawladda Soomaaliya oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan mid ku qanaca shacabka Soomaaliyeed oo maadaama Muuse uu dhowr sanadood meel u baxay iyo meel u dhaqaaqo waayay xoogaa waxa laga siibay naqaska ku batay gaariga jintidiyeshaha waxa la yiri waa inuu ilaada oo naqaska iska saaro odayga naqaska ku batay waxa la rabay in naqaska laga saaro naqaskiina waa laga saaray marka ujeedka aan hadda u soo galay baa waxay tahay hanjabaada oo Muuse qudbadiisi ilaa iyo hadda waxay ila muuqataa traitor macnaha qof dad trade garaynaya waxay ila muuqataa hanjabaad loo soo jeediyay dad marka adiga fikirkaaga qudbadaas hanjabaadda ah qofka loo hanjabay iyo dadka loo hanjabayo inaad bal wax ka sheegi karto haddii aad wax ka sheegi karin anigu aan fikirkayga kuu sheego qudbadaasi meesha ay ku socotay midda labaad ee barnaamijka u soo galay waxay ahayd inaan caawo codayno inaad tahay ciidamada badbaadada qaranka Soomaaliyeed ee CBB iyo inaad tahay MBB labadaa in lagu kala codayo barnaamij kale aad shirgareyso umarayn maayo qof Soomaaliyeed inuu dhahayo anigu waxaan ahay Morian ama uu sharaftiisa u qaadanayo inuu Morian nima sheegto laakiin waa laga yaabaa qof Soomaaliyeed inuu ku fikiro inuu dalkiisa iyo dadkiisa xoog iyo hanti iyo qori intaba ku badbaadiyo waa macquul labada arrimood ee taagan oo xasaasi ah tan Muuse waxaan leenahay hanjabaadda oo Muuse maanta qudbadii uu jeediyey uu ku jeediyey waxay ku socotaa dad Soomaaliyeed laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya waa dad badan waa nationka Soomaaliyeed oo dhan waa cid walba oo Soomaaliya ayaa gobollada waqooyi ku nool markaan xaqiiqada kaaga hadlo hanjabaadaas marka waxay ku socotaa dadka koonfurta kasoo jeeda Firiya awalba isagoo uu gumaysi iyo tacadiyo dheeraada uu ku hayay dadka dega oo dhan gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ciday doonaan ba hala haadaan laakiin kuwa koonfurta Soomaaliya ka tagay ee waqooyiga Soomaaliya degan iyaga laftirkooda inay midaani toos ugu socoto sababtoo ah waxaan wada ognahay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa jooga in tacadiyo saa'ida loo geysto waliba kuwa kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo lagu dhibaateeyo magaalada Hargeysa oo xumaan oo dhan loogu geysto ayaan ognahay taas marka hanjabaadiisi maanta waxay fasiraysay oo kaliyata in uu colaadda sii badin doono in uu macnaha qaraxyada magaalada Muqdisho sii badin doono in uu sii badin doono kala fogeynta shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya inuu sii kala fogeyn doono ayay daarnayd middaas waxaan leenahay marka oon u gudbinaynaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ma aha dadka Soomaaliyeed waxa isnaceb ama koonfurta ha joogo ama waqooyiga ha joogo maaha dadka Soomaaliyeed waa shaqsi dara gaara leh oo dara gaara wata waxa hawshan wata oo ku awr kacsanaya gobol ama reer ku awr kacsanaya waxaan wada ognahay milaayiin shacabka Soomaaliyeed ee gobolka waqooyi galbeeda inay ku nool yihiin koonfurta Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho
لكن أمد الصومالية ده يؤركتو ضد ولاله هو ده أولا نور دبعت هذا أو ما أنت الرب موسى هنتبعد داس إنه كجريد جريو أيا وحيت هاي إن لدبعت يو شعب كصومالية غير وقوي كسو تشيدا قبل ذو قوي كل دكان جوجنا كونفرت صومالية يا عاصمة دولة صومالية مدرس أمرين مايو إن دعيسو إيه دعيسو صوتوا أصدق سندات oo hargeysa umada Soomaaliyeed lagu dhibaateeyay magaalo kamida aan dulweynaha Soomaaliya lagu ma dhibaateeyin qof reer Waqooyi oo kasoo jeeda gobolada Waqooyi cid doonaha kasoo jeedo hatta kuwa Muuse ay ilmaadirkii yihiin lagu ma dhibaateeyin midii baa wali taagnaanaysa shacabka Soomaaliyeedna ay wali wax il haynayaan oo ay walaalahood reer Waqooyi kor iyo hoos ay ugu sabraan xumaantu waa dad yar few people marka waxaan dhiri gelinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Waqooyi ee dalka Soomaaliya in ay taxadaraan gaar ahaan kuwa konfurta Soomaaliya ka soo jeeda in ay taxadaraan baashan way fara badanaysaa ana hadda runtii ku sheegaya Muuse waa cadawga umada Soomaaliyeed ma kan nixi doono qof Soomaaliya konfurta soo jeeda oo magaalada Hargeysa ku nool ama gobolka Waqooyi ku nool sidoo ku dhibaateen kara wuu ku dhibaateenayaa maan marka waxaan dhigi lahaa dadka Soomaaliyeed lugna ha idin joogto lugna ha idin baxna sanaato sababtoo ah ninkan hanjabaadda uu ku hanjabay waa ka sax waa sax waa wax cad waa wax la og yahay inuu ku dhaqaaqayo sababtoo ah qofku marka uu xishoodo ama uu conscience leeyahay ama uu dadnimo leeyahay ama uu Soomaalinimo leeyahay ayuu wax ka xishoodaa umalayn maayo Muuse inuu maanta carada haysa oo kaga xishoon doono maatida konfurta kasoo jeeda ee ku nool magaalada Hargeysa ee jilicsan ee Soomaaliyeed inuu u naxariisan doono umalayn maayo marka waxaan dirayaa fariin ah war ka tabaabushaysta xoolaha aad ku dhaxaysataan magaalada Hargeysa bal at least soo kala furdaansada macnaha wixii kala yareysta si aan sidii kuwii lagu sameeyey meesha la yiraahdo Ishaq Las Caano sidii loo xaalufiyey oo loo marshay oo loo meershay si aysan idin kugu dhicin lugna ku jooga lugna banaanka idin taalo Muuse ma aha nin xishoonaya Muuse wuxuu rabaa inuu tusiyo gobolada Waqooyi inay reer iska leeyihiin oo ay haystaan waana midda uu maanta ku hanjabayo marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad u digtoonaada oo aqliyadiina iyo ankrintiina iyo waajibkiina idin saaran ee badbaadinta faamiladiina waxaad samaysaan ka digtoonaada hadallada ninkaas uu ku hadlay wallaahi maaha wax uu ka noqonayo maanta ma dhacayso inay Soomaaliya kala go'do inay Soomaaliya kala tagto ma dhacayso wax dhacaya maaha adduunka dhanna wuu ka soo waayay maanta midda hanjabaadan waxaa keentay Muuse waa ninka markuu xanaaqo ha shaqaniinaya ha shuqa wixii agtaagan buu qaniinaa marka maanta waa xanaaqsan yahay saacadda aad ugu kacsan danihiisiibuu ka waayay UK waa isku dhex yaacsan yahay hadalku uu ku hadlayo xitaa I don't think so inuu ka fikiri xitaa ka fikirna uma baahnaba hanjabaadiisu kuma socoto dowladda Soomaaliya waxay ku socotaa oo keliyata shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa iyo gobolka Waqooyi ku socotaa sababtoo ah laga soo bilaabo buu hodle ilaa konfurta Soomaaliya kale xabad kama qaadi kara dad dowlad buuna waxba ka qaadi karin shacab buuna waxba ka qaadi karin ciidan buuna waxba ka qaadi karin qaranimada Soomaaliyeedu waxba ka qaadi karin laakiin wuxuu cunaa dadka shacabka ah ee nugul ayuu cunayaa barnaamijkeena aan u daadigaynaa marka share garaya Mel Deer Garcia waxaan rabnaa caawa inaan meeshaan lagu kala baxo oo umada Soomaaliyeed ay ku kala baxdo shacabka Soomaaliyeed inay kala baxaan Soomaali sodon sanadood ayay qabiil ku soo dhaqmaysay maanta waxaa loo soo daadegay oo la yimid laba arrimood laba meelood CBB iyo MPP ayaa la yimid waa meel aad u fiican marka ma adigu ma waxaad ka mid tahay ma waxaad tahay CBB mise MPP ayaa tahay labadaa ha lagu kala codeeyo barnaamijkana ha la sheergareeyo meel dheerna ha la gaarsiiyo waxaad soo qortaa marka
midka adigu aad tahay. Hadda marka aan ku leeyahay CBB miyaa tahay, waxaad ogaanaysaa inaad qirayso inaad qof Soomaaliya tahay, inaad ciidanka baraha bulshada tahay ayaad qiraysaa. Marka aad soo qorto MBB-na, waxaad soo qoraysaa inaad tahay mooryaanka baraha bulshada, mooryaanka gobolka Banaadir, mooryaanka siyaasadda, mooryaanka dhintay, kan Soomaalinimada aysan ku jirin, sharaftiisu aysan ku jirin, ayaad soo qoraysaa. Waan kuu kala micnaynayaa, hadhow waa la igaaday hadhihin, waa la igaaday hadhihin. Labadaa arrimood ayaan ku kala taxaluqnaa caawa, balaan aragno meesha loo bato. Waadna soo wici kartaan insha allahu tacaala si aad uga qayb qaadataan barnaamijka, toos aad uga qayb qaadataan. Lambarkayga ayaan hadda idiin soo qoraya insha allahu tacaala. Barnaamijka sheergareeya meel dheerna gaarsiiya, meel dheerna gaarsiiya insha allahu tacaala. Lambarkana haddaan idiin biin garaynayaa, waad soo wici kartaan si aad barnaamijka life uga qayb qaadato oo aad uga hadasho, oo aad uga hadasho labadaa qolo, midka aad tahay ma CBB baa tahay mise MBB ayaa tahay, mafaraada labadaas ayaa loo kala baxay ummadda Soomaaliyeed, labadaa jid bay kala qaaday. Marka midkii aad tahay annagu midna kugu qasbi mayno, midkii aad tahay ayaad choice-kaaga, macnaha aad ku noqonaysaa inaad CBB tahay oo cayaanka baraha bulshada tahay, iyo inaad qof Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamala tahay. Labadaas ayaa lagu kala baxayaa caawa. Waxaan rabnaa inaan ogaano wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meesha ay yihiin, difaaca dalkiisa ah oo nool. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku salaamayd dacan nabadiinalo. Waan kaa qaaday walaashay, barnaamijka caawa aan ku jirno ayaa wuxuu daaran yahay CBB ma tahay mise MBB? Marka hore iga raali noqo walaashaga, miyi aan hooyaan ahay. Maasha allah, hooyo soo ama ayayaan ahay, oo maamadii hore ukula soo hadlay saabeen hore sax oo codkeedana dhiibanaysa. Aniga waxaan ahay CBB. Ya waxaan ahay ciidanka badbaado qaran. Maasha allah, ku soco. Waxaan leeyahay in ummadda Soomaaliyeed waqtiga horta la isku fiiqi jiray lama joogo. Sax. Dadkan waxaan u malaynayaa haddii ay run ay sheegayaan inay u jeedaan xaqiiqada sida ay tahay maanta ay taagan tahay dalkeena. Sax. Waa sidii waagii 1945-46-47 oo SYL waagii hadda la joogaa. Waa inay hadda gacnahaas ku raalan mar labaad. Sax. Waa in la unkumaa SYL 2 sida waddanka loo badbaadiyo. Sax. Marka waxaa leeyahay gaca gacnahaas qabsada. Waa garta. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay ha loobina, dheedheel ma ahan, dab ayaa gacanta saarteen. Sax. Yow idin qaban. Sax. Idin qaban ee ka dhabeeya anigana garabkiinaan nahay. Sax. Adigana guuleyso wiilkay. Maasha allah, maama soo dhawow, aad iyo aad baa ku soo dhaweynaya. Su-aal kale. Ya. Wax kaloo su-aal ah. Su-aasha kale waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, maxaad u aragtaa Hanjabaadi uu Muuse Biixi maanta ku hadlay, hadalkii uu ku hadlay? Waa iskaga qoslaa aniga. Ya. Horta, ani horta waa ku qoslaa, marka ayaga dadkaas oo dhan markay hadlaan waa iskaga qoslaa, marka waxa wixii wax sheegaya maaha reer Koonfur, maaha waa reerka ayaga ag dagan leh waa moogiye. Anaga wax shaqo shaqo ishooraan ku leenaa horta ma iftaadaan reer Koonfur nahay. Dadka xagga deganaa laakiin waxaa leeyahay inta niil seexi karo niil seexiye, haddii indhaha waa ku aragtiin waxaad tihiin ya kakaca hurdada. Maasha allah, shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya kusoo jeeda, dadka Soomaaliyeed kacde kusoo biira dadkiina indhaha nigala xirayo indhaha furtee soo kaca. Dad shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya kasoo jooda ee Hargeysa ku nool, maadaama uu fariin noocaasa diray kiligitaliya Muuse Biixi, maxaad fariino u reebi lahayd iyagana? Aniga kuwaas waxaan dhihi lahaa noqda xayawaanka muxuu ahaa
ciyaarta markay ku jirtana lug gashata lugna kala baxda waxaa la yiraahaa gorayo gorayadka maaqli yaradiina meelna lugaha idinku jirtamaysha kalena lugta kalena banaanka idin saaraan dhiil ay hadii bagax noqoto saa u kala fakan bagtiina xoolihiina dhinac idin kaga badbaadinacna maxuu ay hadiina dhacay habal la dhacay iyo naftiinaba kasoo badbaadsada waa gartay maasha allah waxuu rabo waa idinka anagana ma soo gaari kare waxa oo rabo inuu lugooyo oo jujuubo oo bahdilo waa dadka ku nool xagga oo aanan u dhalan ee kasoo guuri haddaad kasoo guuri kartiin si oo muxuu ahay oo caqli leh ma aha iska soo booge gaari soo orday wuu soo dhee maaha waa inaad si caqli u fikirtaa horta waxaada soo bixi horta waxaada xoolahaad soo bixi sax tartiib uga soo kala dhammaada macnaha aad baxdi leh lugta kaloo kuga jirta waa naftaada kabacdi naftaada kaligaada waa soo bixi kartaa iyadoo sahlan maasha allah aad iyo aad baan kuu salaamayaa waad mahadsan tahay sida sharafta mar walba barnaamijka uga soo qayb qaadato aad barnaamijka uga soo qayb ducaysta faatixada mara ilaahay wuxuu yidhaha qofka yaabto faatixada maasha allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay waan ku salaamayaa barnaamijka sii sheergareysubscribena saar bejka insha allahu tacaala subscribena saar bejka insha allahu tacaala si aynu macnaha aynu u badbaadino dalkeena iyo dadkeena oo barnaamijka aynu usii hormarino subscribena noo saar insha allah haddaad awoodo waanmaasha allah aad iyo aad baaaaam muuse shaani fariinta uu diray maanta ma aha fariin la dhayeelsan karo waa digniin idinka barnaamijka soo qora confertitionkiina waxaa waaye ma c b b baa tahay mise m b b barnaamijkaasaan rabnaa inaan ogaano oo aan natiijadiisa aragno waxaan rabnaa inaan ogaano inta soomaaliya ee maanta mooryaanta ah inta qof ee soomaaliya ee mooryaanta ah intay tiro la-eg yihiin ayaan rabnaa inaan aragno waa midda aan rabno inaan ogaano waa xaqiiqada jirta waay waa runta macnaha runta biyo kama dhibcaankaa waay maanta wuu hadlay muuse waxa uu ku hadlayna asalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu adigoo codka kor u qaadaya walaalkay soo dhawow asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xildhibaanka xildhibaanadiisa dacr maasha allah aad baan kuu soo dhaweynayaa meeshaan laba arrimood baa taala midda koowaad waxaa waaye c b b maa tahay mise m b b waxaan ahay cdb baan ahay anigu oo soomaaliya oo kasoo hadlaya magaalada birnaba maasha allah aad baanu kuu soo dhaweynaynaa maxaad u aragtaa hadalkii muuse shaani maanta ku arkay ku hadlay ee hanjabaadaha hadalkaa hadal soomaali qabanaysa maaha sax waxaa loo baahan yahay soomaali waa inay digtoonaataa sax ay wax walba iska ilaalisaa sax iyo annaga waxaan ku noolnahay soomaali baan ahay waxaan ku noolahay etoobiya ku noolahay sax soomaali dhibkeeda annaka xoog bayna u taabanaysa sax soomaali haddii annagu soomaali inay xoroodo xoog baan u baahannahay inay xoroodo sax maadaama annaka xoroobayna sax annaga soomaali aha inaan etoobiya ku dhexnoolahay inaan gumeysh ku dhexnoolahay sax maanta soomaaliya haddii xoog yeelato annaga xoog baan ku yeelanaya etoobiya dhexdeeda sax halkaa waxaan rabnaa soomaalida isu taga annakaa nay baahan annakaa dibadda joogno wax naga arkayna sax si fiixan wax u arkayna qofka sheeda kaa joogaa si fiixan wax u arkay waa gartay maasha allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka barnaamijka waan sheergareeyey waanii wax walba waan idhi miyo soomaaliya meel banaan laysku baxo lagu ducaysto maalin lagu ducaysto miyaan lahayn xamar dhexdeeda ma insha allahu tacaala waa gaari doonaa guushuna waa dhowdahay ummadda soomaaliyeedna way toostay markaan dadka soomaaliyeed been looma sheegi karo markaan dadka soomaaliyeed u malayn maayo in been loo sheegi karo ummadda soomaaliyeed xaqiiqada iyo runtay arkeen insha allahu tacaalana meeshaas ay maanta ummadda soomaaliyeed taagan tahay hoos uga dhici mayso barnaamijku waa dheeranayo aad baan kuu salaamaya
الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماما سحنون علي سودو، ادي ادي سودو. ماما وين دوهي؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ادي الصومالي وين وطن انت هو يدا وهاي بوايد السلام. وانا قاعدين ما شاء الله، الله كبرك يا الله كحفظه. برنامج كعاو حنود داري هاي أرت سيد هذا بقى ما سي بي بي باتاي مس ام بي بي باتاي. أنا واحد اسمه كرو ذاتك واحد أنا هاي سبنتي ووري دي ده شيء كودي صح. أنا ونبادي نبادي نورال بانا ما يا نبادي نورال با وحي نقطي معناها قبيل بيبان نقطي با نبادي نورال أنا قاعد أنا هاي وحنا هاي قبيل سوماليات أو نيشن سوماليات اللي يرادو وين ونبادي نورال مركا إذا ماذا براها بلشدة تاي anyway سوما أدي يتوس okay taas markaan ka gudubno hal su'aal aan ku weydiinayaa marka sideed u aragtaa hadalkii Muuse Shaani qudbadiisi maanta liidatay ugu hanjabaayay umada Soomaaliyeed markuu ixtiraafki waayay oo guul dareystay sideed u aragtaa horta mar labaad baan salaamahay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu aniga kulli qof walba oo damiir la oo Soomaaliya oo dhiiggiisu Soomaali yahay intuu arko unbaan u arkaa maahbaana waxay ahayd in walaal macaan yahay ninkii madyahaaba og walaalnimadu inay macaan tahay iyo isku xiraanshuhu iyo iskuhiilintu iyo isgarab jooga iyo isindhabuuxintu waa waxa qof walba ku nool yahay ama uu ku noolaan karo. Waxaan u arkaa arrin murugo leh, waxaan u arkaa arrin masiibo oo ku habsatay beerka Isaaq la yiraahdo waqoos waqooyi oo dhan anagu afka ma marinahayo. Hadalkana waa faydahaya anoo qabiil ay saniga ahayn xitaa reerkoo dhan maaha waa jifo maya waan ogahay nacamti waxaan ka wadaa reerkaas deed dadka horjoogaha u ah dhibaatada ay ku hayaan waan soo wadaa sool iyo sanaaq iyo cayn waxaan hubaa inay yihiin nabad iyo nolol bayuura inay yihiin Soomaali dab ayna yihiin nimanka la yiraahdo Ciise iyo Gadabiirseena Soomaali dab ay yihiin dadka loo yaqaan gabooyaha meesha sharaado meesha deganna Soomaali dab ayna yihiin waxa wax qasaya waxa Soomaali sharaf xumad u soo jiiday waxa gacanta hoorsanahaya waxa kaniisadaha taagan waa reerkaas reer awoogaya oo aad iyo aad iyo aad inta badan ay aad u wanaagsan tahay oo ay Soomaali yihiin laakiin Soomaalidu waxay ku maamadaa dacarow baruura baruur baa qurmisa war ma garad rag xun baa 30 sano kusoo aaday oo siyaasadii qufsaday oo inay ka muufaystaan maaha aan waxba u qaban صح ان marka waxaan leeyahay waxaan kula talinayaa reerkaas halka degan oo aan matalin waqooyi sawt waqooyi markay dhahan waxay ka bilaabeen sool iyo salaag iyo cayn waa gobolka ugu weyn reerka degan hal qof kama raacsana Soomaaliin laga dhexbaxay sax ciise iyo gadabiirteena hal hameen Soomaaliin laga dhexbaxay ma aaminsana sax Isaaq intiisa badan Isaaqna Soomaali in laga baxo ma aaminsana nimanka siyaasadda ku fashilmay oo jamhadda oo SLM oo maalinkii dowladdii qaranka Soomaaliya oo noo dhisan oo ummadda Soomaalidu ay baal dahab ku jiifto waa xumaan kara madaxweynihii markaas waddanka haystay oo anigu hadda isaga uma doodayaa Allah u naxariistay inkastoo u dhintay wax waa laga taban karaa laakiin waddan dhan inaad u baabi'isid inaad gaal soo raacdid inaad gaal la safatid inaad muxuu ahaa gaal iyo cawaankiis qur-aanku uu sheegay aad cawaanki gaalka noqotid waa murugo oo waddankii Soomaaliya inta ku baabiisay 7 sano caruurtii dhalanaysay suurkaad cagta ka saarto oo kuwa Liibiya laga keenayo aad arkaysid oo kuwa dariiqyada daadsanayd arkaysid waayo wiilka Isaaqa u dhashay hadduu maanta shaqo jaamacad ka baxo ama hay iskuul ka baxo ma aadi kara meel waayo Hargeysa iyo Burco cidna ma shaqo
شغالaysiin karaan waa laba degmo laba degmo meeq qof bay shaqaalaysiinaysa wadanka dadku qaran bay u baahan yihiin inay meel wad qaranna waxa weey waa geed har weyn oo la harsado inay inta xubin sida jirka xubnihiisa ay xubin xubin u tahay ayaa qarankuna xubno u leeyahay dhalinyaradu dhal ah halkaas ay u shaqo tagayaan qaar booliis qorta qaar military qorta qaar muxuu aha bayload iyo noqdo muxuu aha diyaaradaha barta qaar dhaqaatiir ah qaar FBI ah qaar muxuu aha safiir ah geedka harka weyn in ummada lag soddon sano inta laga saaro teedii hore u dhisnayna gaal loo soo raaco waxaa la yidhi qofka waranka kugu dhuftay iyo kal kugu liilijay ka kugu liilijiya kugu daran odagaas qaraabka oo halkaa fadhiya oo ilaahay iyo rasuulkiisa ka fogaaday oo 1500 oo gudabiirsay hal maalina dile ku dilay inuu maanta caruurtii isaaq ugu sheekeeyo jannadiiba halkan kariisadaha hoosooda taala horta anagu ma qaadanayno ummadda soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmahayaa oo u dhalatay reerkaas oo sharafta badan oo qiimaha badan oo wadaniyiinta waqti la sii fiirsada ma yeelan murugadaas waqti caruurtiina dambe sababtu 30 jir 10 sano cimriga uga hartay inta kale waa gabow inuu 30 sano ka bacdi muuse shaani hortaagan yahay wax lamid ah oo caruurtiisa iyo gabdhihiisa nimanka qaba idin ku dulbiisho gafana idin ku duldhaaxay noqdo markuu asagu meesha ka bakhtiyana mid kale gafana ku noqdo ilmihiinina meesha ay ka baxaan ha fiirsaninaan leeyahay waa dardaarankaan siinahayo midda labaad waxaan u sheegahayaa iskuulkan abaarsoo la dhigo oo gabdhuhu carabka laalaadinhayaan oo ninkii islaama sida aadan seero wadaadkii la xiray oo sidii loo jirdilaya hadda naafada ah haddana uu xiran yahay cabdimaalig muuse coldoon oo yidhi warbal halkaana laga war doono kaniisadan naag kaniisadaha ka shaqayso doonahay dhigaysa iskuulkan war gaalaa dhigaysa kaniisya ka yimid maraykanka dhigahaya war caruurteenna aan hoos u eegno xabsigu meenta ku jira lagu jirdilaya cabdimaalig muuse coldoon marka waxaan leeyahay reerkaas haddaad nolosha qoomanimada ku farxsan tihiinna gooheed horay u socdaan leeyahay meesha idingeysaan arkahayaay yaan arkaynaay haddaad dad islaama tihiinna maanta isdaba qabta caruurtiinii shala farmaajo iyo xukuumadiisu ka soo saartay ayagoo meeshaad aragta ku jiga oo carabu jir dilayso oo diyaaradda markay kasoo degeen ciiddii inta qabsaday oo hinta runtaa ooyey muushashaani inta istaagay buu caruur xunxun imarta magaalada kasoo kaxay oo afka usoo duubay buy farmaajo caaya anaaba tagay liibiya soo daayay caruurtee ceeb iyo embarrassing shame aan you baan leeyahay ma garanaysaa intaasaan reerka uga gudbahayaa kama badinhayo wixii kaloodii weydiinaysana diyaar baanu ahaa laakiin maalin murugaloo tacsiha u taala reerkaas hadday isdaba qabanayaan iyo haddii kaleba cabdimaalig muuse coldoonna firii cabdimaalig muuse coldoon firii cabdimaalig muuse coldoon qof walba oo soomaaliyana firii ha soo qoro hana lasoo boosti gareeyo human rightka iyo qaramada midoobay iyo inta xuquuqda u dooda oo hadda qaybta soomaaliya ka mid tahay oo ay noo fadhida Geneva dadkaasu cabdimaalig xuquuqdiisa loo doodo hurdada la iska daayo adinku si toos ah shalaytaa maxkamad la keenay oday xun oo jaajaaba ku jeesjeesay wuxuu yiri maxaad weydiisanaysaa kitaabka jaamaca ugu xukun buu ku yiri alxamdulilah kitaabka wax ka weynu ma jiraan qowlka ilaahay wax ka weynuna ma jiraan cabdimaalig u istaaga social mediaho qolada xuquuqda u doodoy kuwa kan haddagaaba islaan hadda degdeglaan maqlayo meeshaada soo gashay eeda waxaan leeyahay haddaad xuquuq qof u doodaysid ood muxuu ahaa qoladii xaraash qaran aad ku jirtid cabdimaalig muuse coldoon waa wiil soomaaliya u dood dad badan baa dhiban caruurta liibiya u dood ku xirxiran gabdhaha lugaha carabta uga xirxiran oo meelaha beeraha lagu haysta u dood oo sidii loo haystay labada keliyood madoobaatay waxaas nacnacda ayaa suuqa lala imaane hala face gareeyo nolosha runta ah dadka loo doodo dadka xiriir hala soo daayo ka dhaawaca hala daaweeyo ka gaajaysan waxa la siiyo ka abaarta biyaha loo dhaamiyo leengooday dhargay oo dhulkii aruursaday wixii yaalay baan xaraash qaran daba ordaaya anagu kama shaqayno marka qalbi jab ha nala soo horfariisan inaan leenaa dadkaas iyo dadka lamidka ah waana idin kaga baxaya waadna mahadsantiin anigana hooya allah ku xafido salaamu calaykum.
أن شرقرية برنامج كشرقرية أن ضد كإنها هي السواق أبو أن ولا الكي ولا شيء وهذا سوي عكرتا أن وحد جس سوي عكرتا لمبركا هرت هذا كتير له أي هذا جس سوي عكرتا أن وحاله إن هاي سيد أي محمد وبشاكتي فري عبد الملك علدون فري عبد الملك علدون إن شاء الله تعالى وحن ربنا إن دل كان يدد كان بل إن ده سو مد سو ماليات إن تلا فرو لا أركو what is the problem محار رير شفو أي أمد الصوماليات قولي باع تينيسا ووحيابا عربنا إلى نسويدين عن كهب الله السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته والألوان السلامي وانو كهب قادني ولا شيء آدي آد وانو كهب قادني سؤاش أغوه الرئيسان كوي الدين يا وحي تهي مركو هوري موحا تهي سي بي بي ميسا ام بي بي والله سي بي بي ذا ام بي بي ذا ما بكل فهمي لكن أنا وحنا هاي أمضى وضاد فرماج يوحي لمدة إنا يسوع مالي معمولان. وقعت. أركا أركا ما هو رأي. دادني نسمع كم هاي. وحات كم هاي إذا ماذا براها بوشدة قرنك الصومالية. والله مقلا. waxaad aaminsan tahay soomaa inaad ahaato wallahi maqla waa lagu maqlayaa wallahi maqla waa lagu wanaa waa lagu maqla adigu ma maqlaysaa hallo ma maqlaysaa aan marka aad soo wacdaan insha Allah ta'ala aan iska saara microphone-ada ama baalaha dhagaha idin kugu jira adigoo taleefanka caadi ugu hadlaya ayaad soo wici kartaa insha Allah ta'ala wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan free Oldon iyo cida aad tahay soo qor meeshan waxa dhamaatay reer quraan ahay reer bil qaan ahay reer geed ahay way soo dhamaatay laba soo hartay inaad Morian tahay oo ciidamada leenman kale yiraahdo Morianta baraha bulshada tahay iyo inaad tahay ciidamada baraha bulshada ee qaranka labada maada soo qoraysa barnaamijka kaga soo qayb qaado comment iyo wicitaan midki adigu aad jeceshahay haddii soo wacaysaa xitaa commentigaaga dhiibo barnaamijka share gare ee meel dheer la gaarsii Soomaaliya waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliya waxay u baahan tahay wax qabad daacada Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan aan been sheegin Soomaaliya waxay u baahan tahay future fiican oo umada Soomaaliyeed lagu hoggaamiyo waa inaynu u doorana marka qofkii fikirkaas qaba iyo qofkii Soomaalinimadu ku weyntahay ma aha qabyaalad qabyaalad iyo reer adduunku kuma dhaqmo 30 sanadood baynu qabyaalad ku dhaqmaynay Muuse Shaani maanta wali wuxuu u hanjabayaa shacabka Soomaaliyeed 30 sano inta qabyaalad ku dhaqmay oo uu qaranimo qabyaalad ku raadiyay oo wax walba isku sameeyay ba maanta waxay la soo fariisatay nin la yiraahdo xildhibaan kamid ah baarlamaanka UK kamid ah in uu macnaha isagoo 90 jir ah oo u sheego ictiraafkan ku soo dhameynaya ku soo raadinaya ictiraafku ma aha wax macnaha shay ma aha shay hada fiiri shay ma aha qof ku siin karo wall ayaa ku siin kara umadda adduunka ku siin karta qaramada midoobay ba ku siin karta laakiin xildhibaan hadduu ku yiraahdo waxaan ku siinayaa ictiraaf oo dowlad ba ka dhigaya aadna aaminto aadna aaminto taas waxay ku tusinaysaa inaad liidato taas waxay ku tusinaysaa inaadan han iyo qab lahayn taas waxay ku tusinaysaa in waxaad 30 sano raadinaysay ay tahay riyo in maalin walba wixii umada Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay sameeyaan aad inkirto waxay ku tusinaysaa nahaabnimo iyo beenaalnimo iyo inaad rabto inaad been dad dhan ku dhaqdo qowm dhan inaad been ku dhaqdo laaya waa lays waa wax ka mamnuuca dunida waxaan leenahay marka oon fariin ugu dirayaa kuwa maanta ku xareysan kuwa maanta Liibiya ku xiran ee biyaha qowl lagu rushaynayo muusow waxaan ku dhiiraa bal soo daa haddaad mid ka mid ah soo deyn karto ama aad boorsadiisa soo qaadi karto asalaamu calaykum السلام عليكم عليكم السلام يا برم ولا لا وانكم مقلي يا عين كل ما يمغشها
وان كو مقلاس هذه مقشا عد كور مو قاد كرتا ماي مقشا وان كو مقلا ولا لا ادو مي مقشا اكا مقلا walidi sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed markaas soo wacaysan earphone-ada iska bixiya insha Allah ta'ala aan earphone hadii aad ugu soo wacdo waxba laga ma maqli karo marka earphone-ka iska bixi marka aad soo wacayso aan Muuse marka waxaan dhila hadaad wax soo deyn karto ama aad gurmad gali karto waa lagu baahan shacabka Soomaaliyeed ku baahan ummada Soomaaliyeed ku baahan aan wiilasha Liibiya ku xiran ee boqolkiiba 96 kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa ku baahan ee la haystayaasha ee gumeysi wa haysto ee la gumeysanaya la adoonsanayo ayaa ku baahan aan shalay kuwii xukuumadda Soomaaliya dawladda Soomaaliya ay soo deesay oo dadaalka iyo kartida iyo hufnaanta ku keentay waxaad tiri ana soo daayay ee sheegay bal maanta waxaad noo cadeysaa inaad hal qof iska dhaafay cun kamida ciyaalkii Hargeysa ka tagay aad boorsadiisa adiga iyo maamulkaaga oo dhan intaas u tagtaan aad soo qaadan boorso u leeyahay ama kab u leeyahay inaad ka soo qaado Liibiya oo aad magaalada Hargeysa keento waan kaaga fadhinayaa dadku aan aqaliga malaa ummada Soomaaliyeed aqaliga malaa aqaliga kama rugna ummada Soomaaliyeed waxay og yihiin Hargeysa waxa ka socota dan mid kristiyaan ha ahaato mid darashi shaaya ha ahaato mid dhibaateyn ummada Soomaaliyeed ha ahaato inaad al shabaab aad u abuureyso ummada Soomaaliyeed oo aad adigu u abuurto assalaamu calaykum السلام عليكم. عليكم السلام. ما مغلي ساعة؟ أكو مغلي يا صاحب. and CBB ما تعرفت مساء and MBB. أطرف يرى أنا حاليا أبنا من دخان إيريجان لا هاي CBB قف كا دودن كيس يدل كيس يدك كيس أو جعلي هاي CBB ما نقول ما مقطع قفكم معارض ونقول كرا محافظ ونقول كرا لكن حلو ما هي هاي. maya aan taas uqdadka mafiri walaalkay taas uqdadka ma baqabno waxaan nahay ciidamada baraha bulshada ee qaranimada Soomaaliyeed aan iyaguna waa mooriyanta baraha bulshada suluug ikaadi adigu marka midkee tahay adoon macnaha hadiidin CBB ana ah ana nabar yana hadina mama ani alxamdulillah hadar fiiri ana alxamdulillah waxa way ani ma darkin oo qarax iyo baalkii maxal yiraada iyo xabad iyo ma darkin wadankayga waxaan uga soo tagay waa moogtahay sah meegar waagar marka anigana ma ogli maanta aniga hooyaday iyo ehelkayga wadanka ay ku joogaan xabad iyo qarax iyo wiilaba wiilasha maadarkana maanta geesiyaasha wadanka oo yaa sharafta leh oo wiilaba ku dhaartay wadankooda oo asluub iyo nidaam oo intaas sano maadarkana la soo barbaadiyo hooyo walba iyo oday walba oo soo barbaadiyeen maanta in maadarkana qabiil iyo falxumi iyo in dadka laga dhex kaciyo maya aniga hal su'aal aan ku weydiiyo meeshaan qabiil anagu ma baahnin wax qabiil la yiraahdo Soomaali labada jid bay kala raacday barnaamijku waxa uu caawa u daaran yahayna waa su'aasha koowaad waa su'aasha koowaad oo ah adiga ma CBB ba tahay mise MBB labada mid ka tahay amalena codki codkaadi balki internet ka xumaaday ma CBB ba tahay mise MBB ba tahay mama yani waxa ay nin wadankiisa jecel laakiin waxa ay nin maad arkin oo nabad iyo nolol ahay ya ana taas macnaheedu waxa tahay ciidamada baraha bulshada sooma ama ilaahay naga dhigo tar ilaahana maad arkin oo walaaladay oo wadanka maad arkin oo rag maad arkin oo maanta oo dhigood iyo xaliya dhidid kood u daadinayo inaan taageero qasab ay ugu tahay tore waa gartay maxaa leedahay arrinta boolis ahaada ama ciidanka badda ahaada ama cirkin inkastoo haddii aan haysan ciidanka maad arkin oo badda iyo cirka laakiin meeshaas aad iyo meeshaas hadda maanta ma joogin su'aasha kale ku weydiiyay maxaa u aragtaa fiiri pointiga ha ka boodin please ha ka boodin pointiga barnaamijka waxbu u daaran yahay laakiin waxaan dhihi lahaa mudqana dadka dhalinyarada ma darkin inay iskartaan aan fiican oo and balay please barnaamijka ha ka boodina and
dadka dhalinyarada ee hadda ifiirsanayana dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay soo qoraan adiga ma c b b baa tahay mise m b b inaad soo qortaa ka rabaa. Soomaaliya way kala dhaqaaqday, waa la kala tegey, waxay noqotay ciidamada baraha bulshada iyo mooryaan uu cabdiraxmaan cabdishakuur hogaamiye u yahay. Anaa hadda runta kuu sheegaya, waa laga adkaaday, waa jabeen, dibadday kusoo jabeen, ictiraaf raadisay kusoo jabeen, doorashooyinkay ku jabeen, meel walbay ku jabeen. Cabdiraxmaan cabdishakuur diyaaraduu ka raacay diyaaraddii qadaruu raacay, weliba qadaroo uu dunida ugu necbaa ayuu raacay. Mooryaankii baraha bulshada ninkii ugu weynaa diyaaraduu waxa marka raacay isagoo aan la aqoon meel u socdo. Marka barnaamijka markaad soo wacdo bliis, waxaan kaa codsanayaa inaadan ka boodin oo aad ka jawaabto su-aasha aan ku weydiinayno. Su-aasha aanu rabno inaan ogaanaa waxay tahay, adigu qabiil waa laga soo dhammaaday, waa laga soo tegey, Soomaaliya labay maraysaa maanta, two options bay maraysaa. Optionka aad haysata wuxuu yahay inaad c b b noqoto iyo inaad m b b noqoto. Iyagu c b b waxay u dhaheen xumaan iyo cayd, dad madaxay ka timid, dad madaxnimo soo maray bay ka timid, xasan sheekh maxamuuday ka timid, inamakay ka timid, rag waaweynoo madaxweyneyaal soo maray bay kelmaddaasi ka timid. Marka iyagu waxay u dhaheen xumaan bay u dhaheen, laakiin annagu waxaan u dhahnay oo aanu u samaynay marka laba qaybood, qayb iyaga ah oo mooryaannimo ku sifoobay, sababtoo ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo cabdiraxmaan cabdishakuur waxaan ognahay inay magaalada muqdisho inta bartankeeda soo istaageen ay soo mooryaaneeyeen oo ay mooryaan soo kaxaysteen. Dadka la yidhaahdo c b b waxay ka soo jeedaan oo ay ku fikir yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo dhammaan inta soomaalinimada jecel ayay ku sifaysan yihiin, waa c b b dadka la dhaho oo loo baxshay. Marka annaga c b b waxaanu u beddelnay oo sharafteedu ay tahay ciidamada baraha bulshada, labadaa maadeyn soomaaliya u kala baxday. Adiga midkaad choice-ka leedahay raac, ama mooryaan noqo ama badbaado qaran noqo. Dadka badbaadiya oo u dagaalama oo juhdiga geliya in ay dalka soomaaliya ka dhiciyaan cadowga shisheeye iyo midka gudaha. Markaad barnaamijka soo socda, marka aad soo wacdo, su-aasha koowaad oo lagu weydiinayo waxay tahay c b b mise m b b. Inta ay fiirsanaysana, fadlan waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inaad soo qortaan waxa aad tihiin. Qabiil uu isku dhammaaday, alxamdulilah. Maalintii aan barnaamijkan bilaabayay, dhibaato badan baan kala kulmay, handadaad badanaan kala kulmay, laakiin maanta waxaan u arkaa in aan helay dhammaan qulubta shacbiyada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u arkaa, aad iyo aad baan ula socdaa, aad iyo aad bay Soomaaliya qabiil u nacday. Marka soo qora, soo qora insha allah, khayr Allah siiyo. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha aad iga soo wacaysay iyo magacaaga? Nairobi, Cabdiqaadir Maxamed. C b b ma tahay mise m b b? c b b c b b baa tahay, maasha allah. Aad iyo aad isoo dhawow, maadaama aadan mooryaan ahayn oo aad qof Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo la tahay, aad iyo aad isoo dhawow. Khudbaddii maanta oo Muuse Shaani jeediyey ama hadalkii uu jeediyey hanjabaadda ahaa, maxaad u aragtaa? Maba dhegeysaninba nin. Okay, maba dhegeysaninba. Maxaad u aragtaa ictiraaf in loo diiday 30 sannadood dabadood Somaliland oo ay maanta ay u dabaaldegayaan in nin xildhibaan ah, fiiri, waa xildhibaan, uu yiri waxaan raadinayaa ictiraafan Soomaaliland u raadinayaa 30 sannadood dabadood, maxaad u aragtaa? Waa khaalad nin, Soomaali un inay mid ahaata Soomaaliland oo gobol Soomaali ka mid ah. Sax. Ku soco. Intaas le. Waa gartay. Maxaa fikirood kusoo kordhinaysaa ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed dowladdooda garqabsan dhiibaya. Waa gartay. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd marka? Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed qabiila maskaxda xagale qabiilkaara dhihi lahay waddankiina difaada. Maasha allah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waad ku mahadsan tahay inaad barnaamijka kasoo qayb qaadato, sharaf baad leedahay.
وعيقلينتنا ود إن شاء الله تعالى ضدك عضل نقانتا هنا كوعيقلي وحا قبيالة اللي يرهدو ومد الصوماليات وحد لي وقبيل مركا وحان كلي لها ميلا العلالية ميلا تشوك تبع ومد الصوماليات تتقرب استاكتو كوعيقلي محل إلى هذا قبيالة وانكو سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. والله كلا بطي والله كلا بدنيا وحن والله كلا بدنيا CBB عيانك براها بشدة ولو بدلي إذا ماذا براها بشدة تد ماذا حبي كتمت واسع لكن ما أنت موريانتا براها بشدة ولا جبدي ولا جا أود بدي شعب كصوماليات بقى أود بدي ومضة صوماليات بقى أود قارتي قف والبق والصوماليا ويلي جبرأه waxaan ku codsanaynaa inay soo garab istaagaan sharafta iyo karaamada haybada dalkooda dawladooda maanta u dhalatay ee sharafta ee aan beenta lahayn sida kuwa beeralayaasha ee waqooyi galbeed magaalada Hargeysa jooga ee beenta ka sheegaya ee ictiraaf baan helay 7 sanado dibadeedna ictiraaf waayay oo maanta ku qasban waxaad ku qasban tahay laba maado inaad mid soo gasho in aad xasuuqdo dadka Soomaaliyeed ee ku naqan waqooyiga Soomaaliya iyo in aad qalinka iyo buugga intaad iska dhigto beenta ahayd sidato inaad Soomaalinimadu ku soo noqoto waad ku qasban tahay labadaba ma dad ku qasban tahay there's no another choice there's no another option oo ka jira magaalada Hargeysa waxaas way isku soo dhamaatay beentaasi way dhamaatay afkay ka soo xirantay waxaan rabaa inaan idin la wadaago video gabadh waxaan rabaa inaan idin la wadaago video ay soo sameysay gabadh reer Hargeysa ah oo 30 years 30 sanadood waxay taageeraysay ictiraaf ay raadinaysay aakhirkiina way weysay meel laaliya meel ay ku sheegto xalay waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee ay ictiraafto ama ay raadiso waxa la yiraahdo aan aanan meeshan ku sii gareeyaa aan barnaamijka share gareeyaa aan meel dheerna gaarsiiya aan insha Allah meel dheer la gaarsiiyo bal waa hada loo share gareeyaa barnaamijka aan ummada Soomaaliyeed barnaamijka hala share gareeyaa meel dheer hala gaarsiiyo hana la soo qoro waxa aad tahay adigu waxa aad tahay oo kaliyata ayaan ka rabnaa inaad soo qorto waxa aad tahay oo kaliya ayaan rabnaa inaad soo qorto ujeedka ugu weyn waxay tahay war ma cayayaanka baraha bulshada tahay mise waxaa tahay muryaanta baraha bulshada waan naqaanaa kuwa muryaanta ah waan naqaanaa kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada kuwada waanu naqaanaa cidda ay maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka socolaayihiin waynu wada ognahay laakiin ilaahay amarkiis dhammaantood way fashilmeen waxaa fashiliyey ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fashiliyey sida aad wada ogtihiin magacan CBB waxaa bixiyey nin la yiraahdo cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa baxshay حسن شيخ محمود هذا الغاس ويري وان ويري يسوى مدحوين النوص ونقضي يسوى ايه مدحوين النوص ونقضي وان ويري لكن مع عداتي حسن شيخ محمود يا عبد الرحمن عبد الشكور اني موريان يهين هذا الكي اي بحيانا انه ان اقاضني اني نوغييرين اذا ماذا براها بشدا موريان يا عيدنا وحا أود بدن عيدنا وشيتك عن أسوأ قاتي لبدا كلمدود إلا اسكو كلا صحو أيا وحاي تهي مركا آتهي عيدنك بدبادة عيدا مدا براها بلشدة مركا آتهي وحا أود ولا يدهي وآت كأود بدتي أن كوة مدحويرياش سوامري يكو وسيرة سوامري يكو حلبانة سوامري أيا كأود بدن تهي مالنتي كلمدة سبحيسي أنا وان قصري ما حناقن لكن because waxaan ahay qof challenge ku jira challenge gana inaad xanaaqdo ma waa inaad guushaada sugitaa maanta
aniga guushii baan taaganahay, guushii ayaan taaganahay. Waxaan ka adkaaday madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka adkaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan ka adkaaday cid walba oo isku dayda inay danta iyo dalka iyo dadka ka hor timaado, ayaan maanta ka adkaaday. Guusha aan taaganahay awgeed ayaan magacaa ku helay, magaciina magac qurux badan ayuu ii noqday, oo ah ciidanka baraha bulshada. Meesha iyagu ay la caraabeen mooryaanta baraha bulshada ay la caraabeen, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta diyaaradda Qatar Airways shalay la raacay, Xasan Sheekh Maxamuudna afkiibaa juuqdii gabay. Waa hadli la'yahay, waa hadli la'yahay, hadal waa kasoo bixi la'yahay. Sababtu waxay ku sheegaysaa inuu afkiiba juuqda gabay ayaa waxay ku cadaynaysaa maanta meeshii uu u doodayay ee uu rabay inuu u dagaalamo, uu rabay inuu boobo kuraasta baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed, ninka la yiraahdo Saciid Cabdulaahi Balbalaad. Saciid Cabdulaahi Balbalaad meesha uu maanta bahasha isla taagay, qof walba oo Soomaaliya uu arkaa. Xasan Sheekh Maxamuud baan dani ugu jirin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan dani ugu jirin, Kayraan Taqiin dani ugu jirin, Shariif baan dani ugu jirin, qof aan isaga ahaynoon dani ugu jirto ayaan jirin. Marka mooryaantii baraha bulshada waa laga adkaaday. I am the winner. Dalkuna doorashadii waa aaday. Waxa keliya aan sugayaa waxay tahay natiijada doorashada ka timaada, sababtoo ah dal iyo dibad iyo miidiyaba nimankan anigu waa kaga adkaaday. Caawa, midaasaan taaganahay, waan kaga adkaaday, waan ku garaacay. Waxaan sugayaa oo keliya tahay natiijadii dagaalkayga. Ninka raggaa waxaa la yidhi markuu dagaalka galo ama magac baa raaca ama guul baa raacda. Maanta magaceed ha jiro nabad iyo nolol, waxaan caddaynayaa inay guushu raacday, waxaan caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay guuleysteen, waxaan caddaynayaa in mooryaan oo dhan laga raayay oo laga adkaaday. Waxaan sugnaaba marka waa natiijada dagaalkii aanu galnay. Natiijadiisuna waxaa waaye in aanu kursiga ku soo celino madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annagoo ah CBB iyo shacabka Soomaaliyeed. Wiil iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, waxaan kuugu hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum. Halo. Asalaamu calaykum. Halo. Calaykum asalaam. Dhibaatada waa ku salaamayaa wax badan adiga iyo dhegeystayaasha. Waan kaa qaaday maasha Allah, aad iyo aad isoo dhawow. CBB mise MBB? MBB. Lahniyow, CBB iyo magacyadaas way u kala cusub yihiin. Cabdi Cabdishakuur iyo waxba badiyo waaba iskeekay khaldaban, laakiin anigu waxaan ahay muqadi Soomaaliyeed baan ahay oo waxaan raacsanahay wixii cusub ba caalamka jecelo. Soddon sano inu burbur ku jirnay xoogaaga yare irtiikaaniba meel buu wax keenayaa wax siiyey maanta maraysa masami. Macnaha waxaa tahay nin nabad iyo nolola, wiil Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo raba inuu sharaf iyo karaamo u noolaado ayaa tahay soo ma? Aad iyo aad waxaana kasoo horjeedaa qowleysatada marba meel durbaanka ka garaacda, marna u garaaca dadka sheeyaha ah oo doonaya inay dhulkooda qaataan oo ugu sacabaynaya oo dowladooda marka la eedeeyo iyaguna kusii farxaaya, dowladdiina ka mid ah ama Soomaalila ha noqoto, kuwa sheeganaya qowleysatada ah ee aad leedahay maantay xalleen ama kuwa kabudlaa sheeganaya ha ahaadeene qowleysatada ah waa faafin, labadooduna ismaba dhaamaan oo muusaad ka sheekaynaysaa kuwa kabudlaan waa kuwii lahaa doraatay wixii kasoo horreeyay ilaa Xasan Sheekh. Waanu goosanay, waanu goosan, xaggee u goos, waa wada tuugo alaana beri dhaweyta waxaa caruurta igu soo sameeya basaboor iyo teesara iyo wuxuno garowo oo teesarayaal baa la iga soo sameeyay basaboor, mise teesarihii baa waxaa ku qoran xal basaboorka, teesarihiina waxaa ku qoran dowladda Puntland, dowladda Puntland dehaahe dowladdooy maatana ma dowladdii Soomaaliyeed baa u tartamays horta, bal magacan naga soo tirtira dowladda Puntland ee aad ku qoraysaan teesarayaasha iyo shahaadooyinka iyo aad ku qoraysaan teesarayaasha basaboorada lagu doorto dowladda Puntland bay kulli qaraanka iyo kanaa kulli qaraanka waxaasi ma jira, waa qowleysato kuwana waa
la qafilay dhalinyarada tan noo deeyay ka soo een gobolada tan wqooyi waxa weeye waa la ilbaxay dadkii waa ilbaxay waxa kan waa la arkay macaluusha taalla iyo gaajada taalla soomaaliya inaan kala maarmin marna buslaan baa loo duday iminkana buslaan kuwii ku noolaa iyo kuwii soomaaliland ku noolaa xamar bay tageero jogaan oo wax ka shaqaysta iyo wax darahooda ka wata iyo wax naftooda ku seefgalaya noqdeen marka inaad adeer macaane qowleysato mid ismaayo joogo dhib ulinaya iyo mid meel dadka dhiigooda ku shiilanaya iyo mid meelle waan goostay oo qaran baana waa fahamtay sooma isma daamaan waad ogeyda baddeenni baa la dhacay ninka raga marka hubiisa lagu soo weeraro hubiisu waxa weeye waa shaarka uu gashan yahay iyo surweel iyo huga xaaskaagu sidato waa iyadoo waddankaaga lagu soo weeraray marka kan dadka macnaha ugu sheekeynaya iyagaa saxsan ama siinaya buflan ka jooga ee aan ka dhiibiyeene dene caloolweyne ee dowladda buflan noqday iyo musad bixi iyo kan ismaayo jooga ku shashidaya waxaan aaminsanahay waxa ay ka dhiidhihi waayeen hugooda a marka lagu soo weeraray waxaa loo socdaa xaaskooda iyo caruurtooda iyo maalkooda iyo dhaqanka soomaa waxaan ba aaminsanaya xasan shiikh baa waxaa lahaa naabuu raray wallaahi idaan caafimaadka waaya waan dhaxtay xaasaskooday gadayaan oo oranayaan ka kiya jooga was wallaahi idaan caafimaadka waaya way fahmaysa sooma xasan shiikh baaba la eedeynaya kan muuse bixi la yidhaahdiyo kadin waa runtay waayo hugaaga haddii lagu soo weero waayaa daafacda mucaarad baa leedahay bay uleen mucaaradka caalamku marka dowlad wax laga sheego way hadlaa ma hadlayaan yaa u shaqeeyaan kan imaaraadka fursada u dhiganayaan hadday rabaan naaftooday ku casunay yaa ii diiday axmed mudoba inuu naaftiisa iyo xaaskiisa kiya ku casunay yaa ii diidaya dani inuu xaaskiisa iyo naaftiisa waladaa ku casunay ma hadduu difaaci waaya shaadkiisa iyo hugiisa iyo dadkiisa marka dadkani waa qowleysato meel ay ku socdaan iyo meel ay wax ku wadaanna la garan maayo waxa weeye kursiga intay joogaan inay wax xalabsadaan oo nimankaa mucaaradka iyo gaalana waddanka usoo jiidaan marka qowleysata waddanka ku jirta in guntiga loo xirto sidii looga gudbi lahaaba soomaali weyn ay guntiga u xirato waxa ka jiisto ayaa istaahila dhaca mafahamka sooma mafaham wax alla wax adduunka lagu reebay ma jirto dekadiibaa la gartao waa taad ogeyd boosaas wax adduunka lagu reebay ma jirto dekadii berberaa la gadanaya maxaa shacab loo haya etoobiyana bar la siinay muxuu shacabka u hay laamigii maxamed siyaad bare ka tegay baa taagan oo burburay oo markay taagan yihiin taraafikada ama qofqof meesha waxa moodaysaa duldima boorka ka kacay waa hagee saddexdeed biyo male dameer baa sagaalka dabaq biyaha saaro ilaahay ugu ogya dameer baa loogu dhaamay dameer ma mar dameer baa loogu dhaamay aqarankaga waa tuugo dadkana beer ba u sheegay islaamaha masaakiinta yaanyada gadanaya cashuurta iyo lacagtaa laga qaaday oo fahmi kaso ka buflan joogaana waa lamid oo waaba kaada iminka buunka ku yeeray buunka markii ugu dambeysay dadkii waaba buddhigayba waa markuu yidhi lacagaba socon maysa dollar wisu waxa wiil xaggee dollar ka keenaysaa islaatan awrka waa si rida soo kaxaynaysa hagguu dollar ka keenaya wiil yara afuuraha wata way fahmaysaa sooma marka inaad qowleysata waddanka ka dhebilaacday ilaahay waxa kan hayna dhaafiya ilaahay waxaanu baryaynaa bal afar sano oo iftiin yari muuqday baa noo hilaacee mid khayr qaba oo nabad iyo nolol bayuu ahaan hadduu doona khayr qaba ilaahay inuu kursigaa noo saaro oo bal wax sii dhaqaajiyo qowleysatada tan meelada kaga xirta way fahmaysaa sooma dad waxaa jooga dadkoodii gadanayo iibsanay iska daa dhulkiiyo kiya laga gadaya mid kale laga gadaya imaaraad baa maqal ma jiraa wayaa dacaro waa lagu maqlayaa ku soco maxaad dhihi lahayd maanta hadalkii hanjabaada muuse shaani waan ku maqlayaa asalaamu calaykum halo may maqlaysaa halo maqal ma jiraa dacaro waan ku maqlayaa anigu may maqlaysaa adigu nadwaaga halaysan insha allahu tacaala barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa wiilashii gabdhaha soomaaliyeed waxaad leeyahay barnaamijka aada u shaargareeya nadwaaga habeenadan south africa qaldan marka waan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu aadna u shaargareeya barnaamij